wabdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray dalka boqortooyada Saudi Arabia halkaasii oo uga qayb galayaan shirka ururka iskaashiga islaamka Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka tubta gobolka Banaadir oo looga hadlay amniga iyo bilicda caasimadda Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa xalay kormeeray isgoysyada Muqdisho oo ay ka howlgalaan ciidamada sugaya amniga caasimadda qodobada wararkayaga dibadana waxaa ka mid ah ciidamada mucaaradka Liibiya ee Khaliifa Haftar ayaa dowladda Masar u gacan geliyay nin ay muddo doonaysay oo lagu eedeeyay falal argagixiso Ramadaan Kariim Daawadeyaal intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa warkayaga fiidnimo ee saacadda geeska Afrika haatan ku soo dhawaada warkii oo fidsan waana habeen arbacaa isii bixiso oo khamiis ay soo galeyso taariikhduna ay ku beegan tahay 25ka bisha Ramadaan sanadka 1404 Hijriyada Islaamka oo dhinaca kale ku beegan 29ka bisha May sanadka 2019ka warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wabdi uu hoggaaminayo ayaa gaaray magaalada barakeysan ee makka al mukarrama halkaasii oo ay uga qayb gali doonaan shirka ururka wadamada iskaashiga islaamka faahfaahinta warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga cali jaamac cali kuus madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya mudane maxamed abdullahi farmaajo iyo wabdi uu hoggaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ku yimid dalka Saudi Arabia isagoo ka qayb gali doona shir madaxeedka 14-aad ee ururka iskaashiga wadamada islaamka OIC haddaba madaxweynaha Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyo wabdigiisu waxaa si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyuurada ee magaalada Jidda mas-uuliyiinta sare ee qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda ergeyga ergada joogtada dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ururka iskaashiga islaamka safaarada Soomaaliya ee dalka Saudi Arabia amirka mantiqada Jidda amir Mashcal iyo mas-uuliyiin kale haddaba Soomaalida ku nool dalka Saudi Arabia ayaa si weyn ula socota booqashada madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisu ay ku yimaadeen dalka Saudi Arabia iyo natiijooyinka ballaaran ee laga filayo in ay ka soo baxaan shir madaxeedka ururka iskaashiga wadamada islaamka iyo kulamada gooni-goonida uu madaxweynaha Soomaaliya la yeelan doono madaxda ka soo qaybgelin doonta shirkaasi علي شامع علمي على كوس وارباع انت غرقة صوماليا اس ان تي بي سعودي اريبيا رئيس الوزراء حكومة فيدرال كاها صوماليا مدن حسن علي قيري ايا كاقب غلي شيركا طبتا قبل كبنادر اللوغة اللي امنيقا يبي لعدة عاصمة دا وريها يغا نصر بشير علي ايا انوفا فاهنيسا رئيس الوزراء حكومة فيدرال كاها صوماليا مدن حسن علي قيري ايا مانتو قدوميي shirka tubta guud ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu qabtay xarunta dawladda hoose ee Xamar ka oo diirada lagu saaray dardargelinta qorshaha adkeynta amniga iyo sare u qaadista bilicda caasimada Soomaaliya Muqdisho Ra'iisul Wasaare Qayr ayaa ka qayb galayasha shirka la wadaagay waxyaabaha uu ku soo arkay magaalada intii uu ku guda jiray kormeerka ugu kurgalayay heerka uu gaarsiisan yahay amniga iyo nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir waxa uuna faray dhammaan gudoomiyasha degmooyinka in looga baahan yahay in xil gaar ah iska saaraan bilicda iyo amniga degmooyinka ay maamulaan kulanka ay goobjoogka ahaayeen taliyaasha ciidamada xoogga booliiska asluubta gudoonka maamulka gobolka Banaadir gudoomiyasha degmooyinka iyo agaasimiyasha maamulka gobolka Banaadir ayaa si qoto dheer looga hadlay in dhammaan dhinacyada ay iska kaashadaan sidii amniga caasimada loo gaarsiin lahaa heerka ugu wanaagsan si looga hortago falka guracan ee maleeshiyaadka arxanka daran al-shabaab ay la beegsanayaan bulshada Soomaaliyeed iyo in caasimada bilicda sare loo qaado si bulshada caasimada ay ugu noolaadaan magaalo qurxan oo nabdoon maanta shirkeenii tubta gobolka Banaadir oo maalinta arbacada ah waxaa nagala soo qayb galay wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo runtii aan tusnay sida gobolku ugu diyaar garoobay qorshayaasha
لغو هر مرنا عاصمت دا وحن كلون وربحين كسي اني حالة قويد برنامج كان تباها سيدو اسمي سيني حي ايو هر مرنا دا ايو مشاريع دا كسو عدا قبل كبنادر رنتي وحن كفر حسن حي الريزارو نقول لي رقلي اسلام كان ونومو جي سيدو دولة فدرال كمرو والبديار وقطعي سيدي عاصمت دا لغو هر مرنا لها waxaan kala shirku uga hadalnay arrimaha nadaafadda sidii bilicda iyo magaalada dib u celinteeda loo dardargelin lahaa isla markaana aan wadno qorsho isla xilqaan ah si xilqaan oo aan rabno degmooyinka iyo shacabka ayagoo iskaashanaya aan magaaladan u istaagno sidii lagu horumarin lahaa bilicdeeda lagu soo celin lahaa waxaan kaloo iyadana istusinay howlaha muhiimka ee hor yaalla way ka mid yihiin amniga oo maalmahanba habeen iyo maalinba ka shaqaynaynay sidii shacabka soomaaliyeed loo sugi lahaa amnigooda loo badbaadin lahaa looga hortegi lahaa khataraha waxaan ku faraxsannahay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmooyinka iyo shacabkaba in tallaabooyin fara badan la qaaday horumar ballaaran laga sameeyey welina aan u taagannahay in lasii dhuujiyo intaas waxaa sii dheer oo aan iyagana aada uga hadalnay sidii aan maalmaha ciidda nagu soo food leh loogu diyaar garoobi lahaa xaafadaha ganacsatada shacabka uga codsanay inay bilicdaas nagala qayb qaataan hadday noqoto nal guryaha lagu hortooda ganacsiga hortiisa iyo si kasta oo magaaladan bilicdeeda loo soo celin karo waxaa kaloo jiri doona olole baaxad leh dhinaca kale ra-iisul wasaare xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa kormeer shaqo ku tegay bankiga dhexe ee soomaaliya ee dekedda muqdisho si sare loogu qaaday isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta wuxuuna ku booriyey maamulada kala duwan ee dekedda iyo bankiga dhexe inay labanlaabaan shaqooyinka ay bulshada u hayaan isla markaana ay u diyaar garoobaan mar kasta isla xisaabtan dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa xalay kormeeray isgoysyada caasimadda halkaasi oo ay ka howlgalaan ciidamo sugaya amniga caasimadda wariyahayaga nasr bashiir cali ayaa mar kale inoo faahfaahinaysa ma jirin cid ku helisay kormeerkan kadiska ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre oo ku tegay in ka badan 30 isgoys oo laga sugo amniga caasimadda muqdisho si uu ogaado ama ugu kuurgalo qaabka ay u sugaan ciidamadu amniga iyo siday ula dhaqmaan bulshada ay sugayaan ammaanka nafta iyo maalkooda kuwaasi oo ku kala yaala wadooyinka wadnaha 30 iyo jidka warshadaha ra-iisul wasaare kayre oo aan wadan gaadiidkii lagu garanayay ayaa baraha laga sugo amniga caasimadda uu tegay waxaa ka mid a isgoyska sanca 4 jardiimo siinaay xarir yaale bakaaraha warshadda caanaha albarako black sea baarubax cali kabiin baarayaan hotel towfiiq miisaanka dhuxusha ifka xalane shiir kole dayniile ex control afgooye ilaa wadada dheer ee maka almukarama kuwaasoo dhammaan ciidamada amnigu ku leeyihiin bare lagu hubiyo gaadiidka kala duwan halkan waa jidka warshadaha saacaddu waa saqda dhexe ee xilliga muqdisho dad shacab ayaa ku caweynaya wadada ra-iisul wasaare kayre ayaana ka xog waraystay xaaladda amni ee dadka deegaanka iyo siday ula shaqeeyaan ciidamada ammaanku ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali kayre ayaa markii uu soo dhammaaday kormeerka uu ku tegay qaar badan oo ka mid a isgoysyada magaalada waxa uu kulan isla xisaabtana la yeeshay hay-adaha ammaanka maamulka gobolka banaadir xubno ka socday oo uu hogaaminayay guddoomiyaha gobolka injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan yariisow kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta amniga caasimadda iyo horumarinta bilicda iyo nadaafadda magaalada caasimadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha cabdinaasir siciid muuse oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaan wax ka weydiiyey go-aanadii ka soo baxay shirka uu isugu yeeray ra-iisul wasaare kayre caawa ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya mudane xasan cali kayre wuxuu kormeer ku tegay oo keligii ah
وأن وهلين هذا أمنية سجار أه وهذه دمان برت كنترول هذا أيضا كإيشوغان إيوه حافظها أما دجموين كمجال هذا مقدشو سو أكور قالوا حالة أمني مركز عاصمة دلكا شغلة دير كدب وحو كلن لقاتي هي هذا أمنية وزارة أمنية يا دمان تلياش أيضا ك وحو الشيء أما نجور قلي وحيابها وصو أركي وحي مركزي هي هذا أمنية أما إذا ماذا إلى لنا يبر كنترول هذا شقاء هناك سنة قبتين يو وحي مركزي يجا كدنا وحنا مركزي ونجو وعي قلي أما ونفري إن أن وحي مركزي عقب ضاعها وأيضا كمركز إلى هذا هي هيستي إن مركزي وح لقى قبته ومركز مرول بأمنيجا ما دام أي صور له ذهي عيد بركز ناد لودي أرجو شغلة أنا مركز أنت عسي إن كبدا لقبته كلن كاسي وحكو صور له ما هذا سوى نعكسن أو دولت فدرال که حکومت و حکومت فدرال که سومالیا یا ماریا ادا دولت رئیت که یا کل نریم هستی کساب سن و حیل قاتن خبره که سعودیه ادا اکاو و سومالیا کتاجرتا شرعیه مهم که دولت هودا وحن لبشر و سکله احترام لیه لرنی قل دا اکاو کسعته یو اینگو احی ادا دولت رئیت که سومالیا يا نشر وضعي لأن نشر كوري وكساب سنة ما دام شقاله كشقين نيروبي أنك صور وشقين بروجكت في سوماليا لما أنتوا نقولنا يعني شقالة سومالية سووري جتان كودي دنع مشاهدة ذا لما إن إيكو سووري كان completely دولة سوماليا دنع administration ك أيام لما يصير كذا أيام كو كودي هذا اللي نيجي مالها أي مرايس وقتی که اوقات بیان و جولای مات که ده دوله کرال نقدین آرتن تاسی نگسیو گفته بود مرتو این لجوجی مانت اینو یمید نوسو بیره خبر ایصادرتی کاو ایصادرتی نقلش قینه ی دب اسکا سیل ایبیشن کس سومالیا مرکو حی نقلش قینه یا این شروع دی سیل ایبیشن که این او نلقره لدجی سيدا لسعوتين بربركي كدب صوماليا مالها شروع دي لوغو تلقلي او ادل مالك شروع دي ايا حدا لغا شقينا يا عن رجينينا مردو اني سوق بقبوبانا دو الله يكرها لنغضو هي ادى اي كاو نفتي ادى ايا قعن انا قسينيس ايا ايا كنترا داسي فلين ايا مالك اكسبرتيك اي صودرين ايا ميشين يميد او لا شقينا يو قفكي ودنك صوماليا كوردينيشن كو هي بروجكتك مانجر كو ها شيخ جامع iyo ahmed macalin maareeyaha ay maareey ku xigeenayay oo ay hadana waxay la kulmeen dadka ninkaasi si loo dardargeliyo sameynta shuruucdaasi oo aan rajaynayna marka ay dhamaadaan Soomaaliya insha Allah taala inay lahaan doonto civil aviation aanan ka duwaneyn kan Kenya iyo kan Ethiopia ay leeyihiin oo kale iyo wadamada hore u maray dhamaan ay leeyihiin shuruucdaasi waxay noo ogolaan doonaan ama noo fasaxi doonaan دولة الصومالية إن هي بحنكرت ديارات كست إن هي سينكرت الصومالية كرجستر جريس إن هي رجستر جرين كرتو شرع إن سينكرت فايلدية ديارتها كبرت الصومالية إن هي شرع سينكرت ديارتها لغة جاي جي الصومالية إن هي سينكرتو ورقة
u ogolaanaysa inay duusho oo adduunka dhan laga aqbalsan yahay marka shuruucdaasi oo dhan ayaan hadda ka shaqeynaynaa oo mashruuc aad iyo aad u weyn aanan raqiis ahayn runtii marka aan mashruucyadaasi iska dhameyno kadib waxaan mari doonaa insha allah tacaala in hay-adda ay kaawo intay timaada ay audit nagu samayn doonta hadduu ilaahay ka raalli noqdo marka diyaar garowgii ayaan ku jirnaa ciidamada booliiska soomaaliyeed ayaa soo saaray amar ku aadan in la baneeyo laga baxo dhulka bangiga dhiigga soomaaliyeed iyo wakaaladii madbacadda qaranka soomaaliyeed si dib loogu dhiso taliyaha qaybta nabadgelyada wadooyinka sareeyo guuto maxamed cumar madaale ayaa sheegay in laga doonayo dadka degan dhulkaasi inay baneeyaan ka hor 2 June ee soo socota bismillaahi raxmaani raxiim ciidanka booliiska soomaaliyeed wuxuu ku wargelinayaa ummadda soomaaliyeed ee degan dhismayaasha dowladda ee ay lahaayeen jaamacadda ummadda soomaaliyeed xaruntii wakaaladda madbacadda qaranka iyo xaruntii bangiga dhiigga soomaaliyeed oo kala hoos yimaada wasaaradaha uu qoraalkani tooska ugu socda ee kala ah wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska iyo wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee soomaaliya in ay muddo 7 bisha ah oo ka bilowda 26-kii bishan May 2019 kuna ay 1-da June 2019 kaga guuraan dhismayaasha aan soo sheegnay oo ay hay-adihii lahaa adeegyadii bulshada ee danta guud loogu talagalay isla mar ahaantaasna waxaa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka banaadir la farayaa inuu baneeyo dhismayaasha dowladda ee aan kor ku soo sheegay marka la gaaro 2 June 2019 isaga oo la kaashanaya ciidanka ilaalinta deegaanka ee dowladda hoose iyo fadhiyada kale ee booliiska ee uu uga baahdo in ay gacan ka siiyaan hawshan waxaa qoraalkani kasoo baxay iyo wargelintani xafiiska taliye xigeenka koowaad ee ciidanka booliiska soomaaliyeed sareeye guuto siciid kadiye axmed dhinaca kalena taliye madaale ayaa digniin amni iyo mid feejignaanaha u jeediyay shacabka soomaaliyeed munaasabadaha maalmaha ciida waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo ganacsatada wax laga iibsanayo ganacsatada wax laga iibsanayo waxaan uga baahanahay in ay hortooda gaadiidka la dhigayo ee laga degayo ay wax ka qabtaan ganacsada walba shaqaaluu leeyahay shaqaalihiisa banaanka hau soo saaro ha keena marshibiyeediga yaanu ogolaanin in marshibiyeediga gaadiid loo soo saaro baabuurkana ninkii waday intuu ka dego inuu iska dhaqaaqo ma ogolaanayno maalmaha ciidda ka horeeya iyo maalmaha ka dambeeyaba in gaadiid baarkin garaysan oo aan qofkii watay ku jirin u yaalaado magaalada ama laamiyada baabuurka noocaas aan ku aragno waa la jiidayaa booliiska la jiidaya qofka iskalena tallaabo wuxuu mudanayaa ciqaabeed oo sharci ah oo xeerka nabadgelyada wadooyinka uu ku mutaysanaya gaadiidleyda muhiimadda u weyne loo socdo waa dadka gaadiidleyda gaadiidleyda hantidaas ay leeyihiin waxay ma rabna inay ummadda wax ka soo gaarto ninkii gaadiidley ah ee dadweynaha u shaqeynaya isna ka shaqeysanaya waxaanu rabnaa towjiihaadka aan siinayno inuu ku dhaqmo meel loo ogol yahay 3 daqiiqo ka badan inuu taagnaado qofka gaadiidleyda ah ma jiri doonto ha la ogaado maalmaha ciidda ee fooda nagu soo haya iyo inta ka hartay bisha barakeysan ee ramadaan qofkuna kama degi karo meesha uu baarkinka u galay gaarigiisa kama degi karo ama mootadiisa kama degi karo dadweynaha waxaan rabnaa saacadaha ay dukaamaysanayaan zaxmada inay yareeyaan dadka hooyooyinka ah ee qoysaska ka mas-uulka ah ee caruurta xaqal ciidka usoo doonaya dharka ay ku ciidi lahaayeen waxaanu ka codsanaynaa gaadiidka meel ka fog goobta ay ka ganacsanayaan inay kaga yimaadaan waa ka jeclaan lahayn qofka soomaaliga ee yaqaana qiyaasaha caruurtiisa shaarka cambuurka kabaha ee isagu keligii intuu yimaado isagoo waalida wax iibsanaya intuu soo daadahayn lahaa 10 caruur mootooyinka bajaajta loo yaqaan ciidanka booliisku inayan ku fiirsan sharci darada ay samaynayaan
marka booliisku la hadlayo ee ay dhaafayaan sharci darro ku socdaan adiguna rakaab baa tahay waad saaranta adiga rakaabka ah waa inaad inta qabato tirada istaag askari booliis aa kula hadlayo oo aada toosiso qofka ku wada si aanu naftaada halis u gelin ninka askari booliis hor istaago ee joogsa la yidhaha ee soo jiira waxaa loo qaadanayaa qof cadowa oo dan kale leh dhinaca kalena ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska gobolka banaadir ayaa howlgallo lagu sugayo amniga caasimada ka sameeyey degmooyinka gobolka banaadir iyo jidadka laga soo galo wariyahayaga cabdulqaadir cali axmed ayaa inoo faahfaahinaya howlgalka lagu sugayo amniga caasimada iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliiska uga sameeyey waddooyinka soddonka warshadaha iyo duleedka x control afgooye si loo xaqiijiyo amniga magaalada islamarkaana bulshada soomaaliyeed ay helaan amni laysku halayn karo inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee ramadaan howlgalkan ayaa lagu baaraya gaadiidka noocyadiisa kala duwan iyadoo dadweynaha si adag loo baaraya sidoo kale ciidamada oo tababara dheeraad heysta ah ayaa ugu horeyn ka bilaabay isgooyska baarwax ee waddada soddonka waxaana lagu hubinayay gaadiidka iyo dadweynaha inta howlgalka ay wadeen ayay islamarkaana xoog wareysteen dadweynaha iyagoo kula tacaamulaya si dhaqan wanaagsan si dadweynaha aysan u dareemin celiir iyo culays xagga socdaalka ah intaa kadib ayay ciidamada u ruqansadeen duleedka x control afgooye oo ah halka gaadiidka ka yimaada deegaanka ceelasha biyaha iyo gobolka shabeelle hoose ay kasoo galaan magaalada muqdisho ciidamada ammaanka ayaana baaritaan saacado qaatay ka sameeyey halkaasi waxaana xusid mudan in dadweynaha ay soo dhoweeyihin howlgalkan lagu xaqiijinayo amnigooda howlgalka noocan ah oo bisha barakeysan ee ramadaan ka dhaca muqdisho ciidamada fuliyay howlgalka waxay u kuurgelayeen xaaladda si loo xaqiijiyo guud ahaan amniga caasimada waxaana sida maanta ay sheegeen saraakiisha hogaaminayay inay sii wadi doonaan howlgalkan xilli nagu soo food leedahay munaasabadda ciidda xataa islamarkaana dadweynaha soomaaliyeed ay si amni ah magaalada ugu damaashaadaan munaasabadda ciidda oo maalmo qurax ay ka harsan tahay cabdulqaadir shacab warbaahinta qaranka muqdisho taliska ciidamada badda soomaaliyeed ayaa fulinaya qorshayaal baaxad leh oo dib loogu dhisayo ciidamada badda soomaaliyeed admiraal cabaas amiin cali oo ah taliyaha ciidamada waa taliyaha ciidamada ilaalada xoogga soomaaliyeed raali ahaada daawadayaal admiraal cabaas amiin cali oo ah taliyaha ciidanka badda iyo ilaalada xeebaha soomaaliyeed ayaa sheegay in talisku uu qaaday tallaabooyin ciidanka lagu dhisayo lana sameeyo doonyo si ay ugu howlgalaan qorshayaal badan iyo isbedelo badan ayaa sameynay ku saabsan xagga ciidanka badda isbedeladaas waxaa ka mid ah ciidankii dib u habeen aan ku sameynay oo aan si wanaagsan usoo ururinay wixii difaaca xeebaha ahaa iyo navy wixii ahaa intaba dooman dheereeya aan haysano oo ilaa hadda aan badda ku ilaashano aan ku marmarno oo dhowr ah oo qaarkood celadeysnaa oo aan wada kicinay oo maanta kulligood howlgal diyaar u ah innagoo raacayno tilmaamaha ka soo baxa madaxda sare sida madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha wixii ka soo baxa tilmaamaha anagoo raacayna ayaan waxaa sameynay qorsho ah sida loo horumarin lahaa ciidankan badda in aan wadahadalo iyo xiriiro aan sameynay duwal badan oo ay noo ballan qaadeen in ay nala dhisayaan baddii oo aan rajeynayno qaarkood waqti dhuuba inay soo galaan maraakiibtoodii iyo doomankoodii inay waddanka soo gaaraan ciidankana tababaro badan ayaa lasoo siiyey oo meelo qaar laga soo siiyey waxaan rajeynaynaa mustaqbalka dhow oo aada u dhow weliba in ciidankan uu noqdo ciidan laysku hadlayn karo ummadda soomaaliyeedna ku faani karto haddii alla yidhaahdo ballanqaadkaygana waxa waaye inta hadda aan sameyno iyo ka badan inaan sameyno oo ciidanka aan u sameyno kalsoonidaasna ummaddayda aan siino in waqtiyo dhow lagu soo bandhigi doono maraakiibtii iyo doonyihii iyo waddankan difaaci lahayd xeebahoodii iyo badahoodii difaaci lahayd inaan soo bandhigi doono haddii alla yidhaahdo taasna ay tahay dadaal iyo annagoo ku fikirayno in ciidankayga xoogga dalka soomaaliyeed
جودهان جارهان إذا كبدا ويكسر النقضان سيدي هرئي أحايين ذاتك الشرعي درادة أي دولة كسعودان دولة كسعودان ودن كان دد با إسكالي دل با يعني دلك دد با إسكالي خيرات تبدا كجيرانا نوع كسعودان نقضي دد كان دلك اللي أيا إسكالي بركو حلو باغينا إنا يكبح سيدي الشرعي درادة كوضان عالم قدنا وانو شيغينا إنا عرفت أسي قعنا رغسيو si dadkan kalumeysatada iyo wixii la mid ahba wadankan loo qabto sharci darada ku wax reerada Soomaaliyeed in ay ka soo qayb galaan kamid noqoshaha ama kamid ahaashaha ciidanka badda Soomaaliyeed oo ah difaaci wadanka dhinaca badaha iyo xeebaha wadatashii ku aadanaa qabyatirka dastuurka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo waxana ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wariyahayaga Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa warkan noo soo diray kulankan oo si wada jir ah u soo qaban qaabiyeen wasaaradaha dastuurka heer federaal iyo midda Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu doodayay xuquuqda muwaadinka dib u jalaacida qodobka 2aad ee dastuurka iyo waajibaadka muwaadinka ka saaran dalkiisa kulanka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxa furitaankiisa ka soo qayb galay wasiir ku xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka maamulka Koonfur Galbeed agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka heer federaal iyo agaasimaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed arday ka kala socotay jaamacadaha magaalada Baydhabo aqoonyahanno iyo odayaal dhaqameedyo ugu horeen agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka federaalka Soomaaliya maxamed abuukar zubeer iyo agaasimaha ayaa xilka agaasimaha wasaaradda dastuurka Koonfur Galbeed Muusaf Sheekh Cabdullaahi ayaa labaduba si wada jir ah u faahfaahiyay qodobada laga doodi doono guud ahaan bani aadamka xuquuqdiisa way leedahay laakiin geeka xuquuqaduna ujeedadu ku yimid diirada saarna faaniga waa ka muwaadin ahaan wadanka Soomaaliya marka aad roogta xuquuqaadka aad ku saaran wadanka xuquuqaadka aad ka leedahay wadanka iyo dawladda waajibaadka aad ka saaran meeyo ka muwaadin ahaan oo ku saaran wadanka iyo dawladda mowduuca maanta halkaan imaanay waxa waaye aan ku casuumay arrimaha xuquuqul insaanka gaar ahaan marka loo eego dastuurka waxaa ila socota kaafinaale oo iyada u qaabilsan dhinaca human rights iyo genderka arrimaha genderka u qaabilsan iyadana presentation jeedin doonta bilina sessionka ugu badan wuxuu noqon doonaa dhinaca genderku noqon doonaa raggan way joogi doonaan waa muhiim iyaga hawo sokor cali gudoomiyaha ururka haweenka degmada Baydhabo iyo afayaanka codayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed malaag deero yaquub cali ayaa ka qaybgalayaasha kulanka kula dardaarmay inay si aad ugu doodaan qodobada u baahan in dib u eegis laga sameeyo nambarada ana shaqsiyadii horta wali ha dhawaayay in hal qodob leen ku dooday leen sababtoo ah in badan dadkan wali argaanta meelo bulsho hadii la seedo madbada ee may fadaana in akhriiska badan akhriiska badiyaan sahadow xuquuqo u sameeyay tan la kaleeyo sun shal fahmo deersiyana bulshada oo awteediyo ah oo in helna fursada walbarashada iyo in helna in iyo ku dhaadheeyaan qodobkan hadda cutubka lamaad agaasimaha madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Ibrahim Cabdiqaadir Maxamed oo kulanka si toos ah u furay ayaa labada wasaaradood ugu mahadnaqay kulanka qiimaha badan ee ay soo qaban qaabiyeen munaasabadan kulanka labada beri ee barashada dastuurka uu noo daadihinayo agaasimaha federaalka ee dowladda dastuurka iyo dhammaan dadkii kasoo qayb galay ee hadal mas-uuliyiinta jooga sida ugaasyada dhaqameedyada uu malaab dheer ugu sareeyo iyo guddoomiyaha degmada haweenka ee hawsa kow dhammaan Siraaj Sheekh Isxaaq warbaahinta qaranka Soomaaliya Baydhabo halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa Muqdisho haatanna wararkii dibadda ciidamada mucaaradka dalka Liibiya ee Khaliifa Haftaar ayaa dowladda Masar u gacan geliyay nin muddo ay doonaysay oo lagu eedeeyay falal argagixisnimo wariyahayaga Axmed Cali Kaahi ayaa inoo faahfaahinaya xoogga uu hoggaamiyo General Khaliifa Haftaar generalka howlkabka ah ayaa waxay markaasi ka arrimiyeen bariga Liibiya waxa maanta oo Arbaca ay dowladda deriska yihiin ee Masar u gacan geliyeen nin Masar ku eedeeyay markaasi in uu yahay argagixiye ninka Masar loo gacan geliyay ayaa lagu magacaabaa Hisham Cashmawi waxaana markaasi uu horay u sano ka hor ciidamada dalka Masar
هجام ايا كمي ده هرجوغياشا كوح ده جند الاسلام القاعدة ده حرير كلالة وحانا مركاسو قعان قرينتا مصر هجام عشماوي اي كاتي متكدي مركي تلياه سردون كمصر وبوغشو كوتيغي باريغا ليبيا الكاسو وكلاكو المي تلياه فلاقة ده باريغا ليبيا كارميسا اي جنال غليفة حفتر تلبيشن قاعد دالكا مصر ايا شاقي ان عشماوي اللقو كياني ديارات ملتري وطن كمصر madaxweynaha masar abdulfatah azizi ayaa bogaadiyay u gacangelinta masar ee haajim ashmawi warkii caalamka oo aad kala socoteen tv ga qaranka soomaaliyeed xaruntiisa magaalada muqdisho daawadayaal waa naga intaas oo aad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socoshada wararkayaga cidii u seego waxay mar kale kala socon karaan ciwaanada aynu ku leenahay baraha bulshada insha al mawla fi amanillah ramadan kariim